waxaa la filayaa in hanaanka doorashada dadban uu la dhamaado sanadkii dhamaaday ee 2016 laakiin sanadkan cusub ee 2017ka waxa uu dhashay dalka Soomaaliya iyadoo aanu jirin isbeddel siyaasadeed oo buuran. Siyaasad ahaan waxaa la filayaa in doorashada labada golaha madaxtinimada dalka bishan ugu horeysa sanadkan aynu ku jirno la qabto. Haddaba dhanka siyaasadda sanadkani sidee buu siyaasadda Soomaaliya oo isbeddel badan soo martay? Dhinaca amniga waxaa maalintii labaad ee sanadkan aynu ku jirno magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo cusub oo dadka caasimada ku dhaqani aanay hore wareeg, waxaana la sheegayaa inuu yahay qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa inuu yahay weerarkii ugu horeeyay ee laba baabuur mar keliya loo adeegsado. Dadka arrimaha amniga ka faallooda ayaa sheegay inay tani tahay tilmaan aan wanaagsanayn, iyadoo shacabiga ku dhaqan Soomaaliya ay rajo weyn ka qabaan inuu sanadkan cusubi uu la dhalan doono isbeddelo cusub. Si kastaba ha ahaatee, lama saadaalin karo isbeddelka ku iman kara siyaasadda iyo amniga dalka Soomaaliya sanadkan cusub, laakiinse waxaan shaki ku jirin in ganacsiga iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya uu noqon doono mid ku socda xawaare. Nashaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.